السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وسلام يا أصحاب الجنال كحرن وأنيقو أسمايا halkaad igala socotaan waa janaalkayga Asmaas Janaal asxaabi maanta waxaan idin wada qisada maanta aan idin wada ayaa waxay ka dhacday wadankaas Ciraaq 1995 magaalo la yiraahdo Maxalla ayaa dhacdadan ka dhacday magaaladaas waxaa ku noolaa family ka kooban aabbo iyo hooyo iyo gabadhooda yarta oo Miriam la dhaho aabaha Cabdilxamiid ayaa la dhahay adugu maamadan markii gabadha ugu horeysay ilmaheeda ay dhashay ayay sanad jirto ayay geeriyootay oo way dhimatay markay dhimatay maamadii gabadhii iyo aabaheed ayaa isku haray Maryam iyo aabaheed Cabdilxamiid ayaa isku haray muddo markii uu odagu gabadhiisa haystay oo la noolaa oo uu dhahayay hataan u keeno naag usoo guursado ama gabadheeda ay dhib iga gaarsiisaa adugu akhiir wuu guursaday odagii xaas buu soo guursaday xaasku soo guursaday wuxuu u keenay gabadhiisa ayuu u keenay sidaas ayaa family ah lagu wada ahaa oo lagu wada noolaa adugu maamadii waxay dhashay 3 wiil iyo gabar la yiraahdo Xanaan oo ilmaha ugu yar ilmaha ugu yar adiga labada wiil hore Faiz iyo Fawaz markay dhashay ayay waxay dhashay Xanaan kadibna waxay dhashay wiil la yiraahdo Fuad adoo family meeshaas waxay ku ahaayeen 5 cunug 2 gabdhood iyo 3 wiil ay odagu ku haystay bartaas muddo yar kadib waxaa dhacday in odagii uu tii alla u timid asagana uu geeriyoodo geeridu waa xaq inuu asna odagii geeriyoodo ayaa dhacday aduu markii ay odagii u geeriyooday gabadhii Maryam waxaa soo fuulay nolosheeda culeys baa soo fuulay sababtoo ah naagta aabaheed uu ka dhintay iyo ilmaheeda ma aysan jeclayn Maryam odagu hanti ayuu ka tagay beero iyo dhulal iyo guryo ayuu ka tagay adugu meeshii ayaa wiilashiisi ayaa waxay muddo markii la joogay wiilashiisi ayaa hataa gurgursaday labada wiil waaweyn way gursadeen waxaa dhacday muddo yar kadib adugu shaqada guriga sida shaqaalihii ayay ugu shaqeyn jirtay khaadima ayay ahayd shaaqiyad camal ayay ka ahayd guriga Maryam ma ahayn gabar la dhalay kama ahayn cuntadii karinaysay nadaafadii qabanaysay wax walba qabanaysay qof kasta cuntadiisa ayay meeshiis ugu keen jirtay xataa wiilish markii gabdho soo guursadeen gabdhihii ay soo guursadeen xataa guriga la keenay guri weyn ay degan yihiin qasri camal ah aduu qasri lama dhihi karo laakiin qasri camal ah ayay deganaayeen gurigoodii ayaa gees laga soo dejiyay gabdhihii wiilasha walaalaheeda soo guursadeen xataa gabdhahaas way u shaqeyn jirtay choice kalena maysa haysan gabar yar ahayd aduu waxaa dhacday maalmaha kamid ah ayaa waxay tiri Maryam gabadha walaasheeda Xanaan waxay ku tiri Xanaan adiga gabaraa tahay anaga gabaraa ah guriga ka tahay wayba aniga shaqada u qabanaya kaliya ila qabo oo walaalaha waxa u qabo adiga way la hadashay aduu way is oohisay cunugtii yareed makri ayay sameysay way is oohisay waxay tiri way dishay adiga wiilashii ayaa waxay dileen Maryam si xun ayay u dileen iyo waliba maamadii si xun ayay u dileen islaantii ciyaalka dhashay iyo wiilasheeduba gabadh yarta Zainab Maryam way dileen aduu waxaa dhacday muddo yar kadib inay gabadhii maalinkii dhibka soo gaaray way fikirtay way carartay guriga waxay u tagtay abtiyaasheed u tagtay waxay ku dhaheen abtiyaasheed soo dhawow waan ognahay in adiga lagu dhibaateeyo laakiin anaga afkaaga ayaan ka rabnay waa la dhibaateeyaa marka anaga iyo ragga ku dilo walaalahaaya isku kaayadaa ayay dhaheen bartaasna fariiso aduu abtiyaasheed waa u tageen wiilashii walaalaheedaha sidii ayayna ayay kusoo dagaal meesha u dhacay adugu gurigaaga iska joog ayaa lagu yiri Maryam muddo yar kadib ilaan qoftan shaqaale ahayd waa loo bartay moogtahay shaqaale bilaa lacag ahayd gurigii waa tabay reerkii waa tabeen aduu wiilkii ugu weynaa Faiz ayaa wuxuu sameeyay wuxuu dhahay anaa soo khiyaamaya oo soo qoslaya oo doonaya Maryam aduu u tagay abtiyaasheed ayuu u tagay gurigii wuu is oohiyay anaga walaasheena waaye micnihii waa khaldanay alxaasil wuxuu dhahay gabadh yarta waa celinaya hana la noqoto walaasheena waaye kama maarano aabaheen guriga hantida wax walba iyadoo waxbay ku leedahay asagoo xataa markaa ka baqay in abtiyaasheed ay arinta dhaxalka inay meesha soo geliyaan ku soo tashkiiliyaan inay dhaxal dalbato adiga sidii ayaa waxaa lagu keenay Zainab waxaa lagu keenay guriga
gurigii loogu soo celiyey dib loogu soo celiyey haddii gurigii dib loogu soo celiyey Zaynab waxaa dhacday in maaragta saasta u keenay bag iyo xabad loo tumay oo la dilay oo yacni si xun loola dhaqmay oo lagu yiri anaga miya abtiyaasha gadaal ka maraysa shaqaysaa lagu yiri saaxiib gurigaa la keenay meeshii ayay noloshii mugdiga ahayd dib u gashay sidii ayay maaragta waxay istiri dadkan ha isku horkeen abtiyaasha ay nimankan iyo dil ka dhicin meesha oo dhib ka dhicin oo qoryo la isku qaadan oo la isdilin intii dhib dhici lahaa adugu iska sabir adugu meeshii ayay gabadhan maaragta Maryam ku sabraysay sidiisay u sabraysay oo iskaga joogtay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa yacni Maryam waxay aadi jirtay markasta oo yacni ay tagi jirtay webiga ayay dharka kusoo dhaqan jirtay adiga gabar saaxiibadeeda ayay la sheekaysan jirtay oo meeshaas kula soo sheekaysan jirtay kusoo nafisi jirtay webiga dharka lagu soo dhaqan jiray magaalooyinkaas waa magaalo aad u biyaha ciriiri ka jiro dhib ka jiro meeshaas webiga ah ayaa waxa loo sameeyay meel yacni waastooyin ah oo wax lagu dhaqdhaqdo biyaha iyo wax walba laga dhaqansado meeshaas ayay wax kusoo dhaqdhaqdaa saaxiibadeed ayay la soo kulmi jirtay dhowr jeer ayay la tashatay adoo maalinka dambe waxay kusoo tashatay inay reerkan ay tiraahdo aniga yacni mar dambe yacni aniga gurigeena waan ka tegayaa wax walba waa idinkaga tegayaa hanti noloshaas oo dhan idinkaga dhex baxaya meel waxaa jirta gurigooda agtiisa u muuqata oo guri yacni cariish ahaayo aabaheed uu lahaa booska oo guri yaroo dayacan ka dhisan yahay meeshaas ayaa waxay tiri aan degayaa bartaasaan joogayaa cunto idinkama rabo waxba idinka rabo waxba ha igu darsanina ilaa inta maaragta faraj ilaah ii furayo halkaas ayaa iska joogayaa bay tiri adiga waxaa dhacday meeshii ayay iyadoo iska joogta ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe saaxiibteed ayaa waxay u keeni jirtay shilimaad yaryara oo ay rooti iyo wax kusoo dirsato adugu saaxiibadeed ayaa caawin jirtay gabar saaxiib ay yihiin ayaa caawin jirtay gabadhay webiga kula kulmayso la soo tashanayso gabadhaas ayaa caawin jirtay adugu maalin iyadoo maaragta lacag yaroo shilimaad yar yacni wadata ayay waxay aaday suuqi ay wax kasoo gadanaysa suuqa dadka aad u danyar wax ka iibsadaan oo ganacsi yar yaala ayay tagtay suuqi ayaa waxay ka baratay wiil oo asagana yacni meesha oo yacni waxyaalaha gabdhaha isku qurxiyaan oo jijimaha iyo waxaas iibinaya iyo dukaan weyn isku haysta oo meesha wiilkaasi baratay wuxuu ku yiri qof iyo qof waxaa tahay maasha Allah inaan ku bartaa rabaa si u aragtaa waa ka helay adiga sidii ayaa la isku bartay wax weeba yaabto u qaadan wuxuu yiri ma gabar saan u qurux badan ba adiga yacni xataa ma qabti miya dhaga iyo wax gabdho isku qurxiyaan iyo ma yeetiraan nolosha isku jiri adiga wiilkii sidii ayuu gabadhii uga helay hooyadii wuxuu yiraahday bari hadaayo kala noo imo hooyadii baa ku baraya aduu hooyadiis buu barahoy gabadhan gabar maasha Allah way gabar waxweeda bil akhlaaq la qurux ilaahay siiyay yacni gabadhan si u aragta inaan maaragta aan gursado dhib ma lahanay tiri adugu waxay tiri yaa laga doonayaa go'aan baba iyaga go'aan gaaray wiilkii iyo hooyadiis waxay waxaan ka doonaynaa walaalka aduu sidii ayaa vaais loogu yimid saastii albaabka loo soo qaraacay yaa weey waa anaga arrin baa u soconaa okay uu soo dhaweeyay si fiican wuxuu sugay in la dhaho walaasha xanaan ayaan maaragta doonaynaa isagu inta badan guurka wuxuu ugu diiday qofta waxa weeye in ninkeeda uu ku tashkiiliyo inuu dhaho xoolaha ka maqan raggan walaalaha ay ka raadso arrintaas uu diidi jiray in loo guursado gabadhan uma ogoleen guur vaais aduu waxay dhaheen arrin baa u soconay gabar walaasha ayaan ka helnay oo Zaynab la dhaho waxaan rabnaa wiilkeena u rabnaa aduu markuu arkay arrinta inay Zaynab tahay oo arrinta ay sidaas tahay uu diiday wuxuu dhahay waxa aan gabar cid siinayno malaha niima naqaano aduu cududaararo been ah buu sheegay sidaas ayuu gabadhii ugu diiday dadkii soo doontay faamilkii soo doontay adugu wuxuu bilaabay sheeko ah yacni gabadhan wuu fakeray wuxuu yiri gabadhan buu dhahay arrintan saan kuma sii socon doontee yacni aakhir nin bay keensan doontaay maxaa xala adugu sidaas ayuu wiilkii ugu diiday Xuseen baa la dhahay yarkii Xuseen oo gabadhan soo raadsaday saas ugu diiday adiga markuu u diiday reerkii la soo cayriyay khadad buu dajiyay wuxuu yiri adeeradeed ayaa magaalada degan gabadhan oo iyagan asagana adeeradiisa wuxuu dhahay adeeradeed ayuu warqad u tagay wuxuu yiri gabadhii Maryam ahayd
nin bay maaragtaa dhaqan xumo yani isku wada wataan adiga wax anaga sharaf ahaan ragga reer hebel haddaan nahay anoo qalmin ayay sameynaysaa kaalay arka baba adiga meel gooniyay degtay adigu ninkaas baa meesha goonida ugu yimaada adiga wax aysan gabadhan ku jirin iyo baab aysan ku jirin ayuu gabadhan maaragta madaxa u geliyey adeeradeeda ordayaa yimid waa loo yimid gabadhii waa lagu kacay waa la dilay waa lagu qayliyay waa la canaantay يعني waa lagu xadgudbay yani waxa lagu dhahay waxa sameynaysa wax noo qalmo maaha iyaduna waxaas maba ay sameynba aduu waxay sameysay Maryam waxay suubisay markii dambe aduu gurigeedii ayay meeshii Cayrishka ahayd iska joogtay iyadoo iska madluum ah oo iska niyad jabsan oo xaaladeedu iska fiicneen ay abtiyaasheed u tagtay waxay ku tiri saas ay u dhacday abtiyaal waxa rabaa in aniga dhaxalkayga wixii ila raadisaan oo arintaas ay ii gashaan waayaha lagu yiri xagee joogaysaa ma anagana la joogaysaa baa la yiri mise waxaad ku noqonaysaa meeshii aad joogtay gurigii Cariishka aad joogtay adoo waxay tiri gurigii Cariishka ayaa ku noqonayaa because waxay tiri aabahay hantidiisii waaye gurigeeni waaye area ku soo koray waaye 10 bari ay qabsadeen wiilasha walaalahay ay dhaheen dhaxalka ku keenayna la abtiyaashad ayaa wiilashan u yimid oo ku yir gabadha yarta dhaxalkeeda siiya iyo wixii hanti leedahay iyo wixii ayada ku aadamsiya marka wuxuu yiraahday waxay tiri waxaan joogayaa gurigeena aan joogayaa bay iska tiri laakiin iyada waxa u fiicnaan lahayd inay guriga abtiyaasheed ku sugto because nimankan wax fiican ma sameynayaan adigu gabadhan nolosheeda ay iska sii wadatay 10kii bari ee nimankan qabsadeen ayaa lagu guda jiray gabadhii waxay sameynaysay marka waxay aadaysay yani sidii oo kale meeshaasi dhar ku soo dhaqdhaqani jirtay wabigii ay saaxiibadeed kula kulmi jirtay adiga wabiga markii ay dharka ayada ku dhaqanaysa maalmaha kamid ah oo halkaas yani saaxiibadeed la joogtay iyo gabar kale ayaa waxa dhacday in maaragta markii gabadha halka aaday ayaa dadka ugu dambeysay waa la waayay Maryam ninkii ugu weynaayo Faiz ahaa ayaa meelaha orday abtiyaasheedu u tagay adeeradeed gabadhan ceeb bay idinkiina saameeyay iri ninkii way la fakatay waa aduu ninkii waxa la ogaaday waa la soo qabtay waa la askarta lagu dhiibay waxa la ogaaday ninkii inuu saxaba shaqo ka ogeyn oo maalinkii gabadha loo diiday ugu dambeysay ninka la carartay oo la fakatay bay dhaheen adiga sidii ayay waxay tiri yani gabadha sidii loo waayay reerkan sa u raadinayeen adeeradeed waxay dhaheen yani gabadhan waa naceebaysay abtiyaashi xataa waxa laga dhaadhiciyay gabadhii in maaragta ay la fakatay adoo gabadhiyo sidii loo raadinayo oo laga samray ayaa waxa dhacday in maaragta magaalada ayaga magaalo ku dhagan in maaragta yani wiil joogo oo taariq la yiraahdo oo wabiga korkiisa maaragta meel maaragta meesha buur amal ah taasoo kale iskaga maaragta yani masanaya inuu arkay meed gabadha waa Zainab waa Maryam inuu arkay korka ka arkay wuxuu sii gabadhan yaa way soo badbaaday bal ninkii uu istuuray leen buurba ama dhagax ba meel xun madaxa uga dhacay adiga sidii ayuu ninkii ku dhintay askar baa timid yani dad waa la soo qabtay labadoodiba yani meesha la keenay isbitaalka waa la baaray adiga ninkan reerkiisa ayaa u yimid sidaas ay sheekadu ay yani ku ekeyd adiga markii dambe wax baaritaan badan oo la sameeyay yani gabadhan reerkooda ma oga inay magaaladan ay taalmeedkeeda oo sawiraan laga qaaday askartu way hayeen mudday hayeen wax u yimaaday waaye markii dambe iska aaseen aduu waxa dhacday in maaragta markii dambe arinta waxa daba gashay sidaas sheekada lagu waayay gabadhaas oo loo miday inay fakatay oo looga dhaadhiciyay dadka dhan Faiz uga dhaadhiciyay laakiin waxa ka shifi doonta arinta saaxiibadeed ayaa waxay tiri iga raalahaada xooga xabiiba haysa saaxiibadeed ayaa waxay tiri ninkeeda oo nimanka ugu sarsareeya yani sheeg oo wax baaritaanada hay'adaha wax baara dambiyada ayaa u sheegtay waxay ku tiri saaxiibtay dhibkaas haystay arintaas jirtay ogow aduu baaritaano badan ayaa la sameeyay maalinba magaalo laga baaray maalinba magaalo waxa la tagay isbitaalada stationada meel walba laga baaray dad arkay aduu waxay ka dul dhaceen magaaladii gabadha meedkeeda lagu aasay bay tageen
adiga ninka waxa weeye saaxiibadeed baa waxay tiri saaxiibtay bay tiri iskama fakan bay tiri maalinkii markay hadday fakid in ay ku jirto inay baxsato way ii sheegi lahayd aniga daqiiqada ka hor ba iigu dambeysay teeda kale ay tiraahdo dharkeedii maxay uga carartay meesha ay ku dhaqatay oo ay ku rafaaday maxay u qaadan weyday mayay tiri gabadhan waxbaa ku dhacay adiga sidii ayaa loo raadinayay aduu magaaladii baa laga helay haddii la helay waxaa la yiri gabadhiina ninkan ayay iyada la soo saaray aduu waa nimankan baa loo yeeray walaalaheeda waa say rabeen iyo abtiyaashii waxay dhaheen yani abtiyaashiina waa laga dhaadhiciyay arrintii ninkaasi la fakatay aduu reerkii ayaa nin wiilka dhalay ayaa mag qabsadeen adugu sheekadu way dheeraatay adiga isla markii waxaa la sugayay inta oo faamilo cashiirada yani qabiil bay sida carabta anagoo Soomaalida oo kale ayaa qabiil loo fariistaa iyadoo dawladda ay jirto ayaa haddana qabiil maarata loo fariistaa aduu reerka wiilka iyo reerka gabadha ayaa fariistay iyadoo inta fadhigii iyo dagaal jiro oo la isfahmi laayo oo mag laga rabo iyaguna leeyahay wiilkeeni baa walaanahay ayaa waxaa soo baxay baaritaankii baa waxuu ka yimid caasimadda lagu soo baarayay soo maaha ayaa warqadihii ka yimaadeen caasimadda oo cadeynaya in yani gabadha Maryam ah bartaas dhabarka ah ay toorey uga taalo oo aysan ku dhiman biyaha oo ka hor ay dhimatay biyaha markii lagu soo tuurayayba ay meyd ahayd iyo in 5 bahalo ay gacmaha ka cuncuneen oo 5 beri ay ka hor wiilka markuu la helay meydkiisa hal maalin buu ahaa ayaga 5 beri ka hor amal inay meydkeedu u sii yaalay oo qof meyd ahayd wiilkan is dhahayay badbaadi arrinta sidaas inay ahayd yani inay maaragtaa يعني إني قبلني ويلك وحبي إسكت قلنا قبلنا إسوي ويلك لا فكن أضو هالكاس مركي أرنتاس ورقدها إيمادين عدينا يا طب شرعي جاس ويمد وحال أجادي إن مريم إيس نيل لا فكن أو يعني عد لا فكت إيس تشرين وبوينتي وحكلوا الأجادي ويل كان طارق inuu Maryam badbaadinay Eesab is aqoon waxa kale oo la ogaaday Maryam inay iska dhimana in la dilay marka waxa la raadinayay waxa weeye qofka waxa rabtaan in ogaataan yani qofka Maryam dilay qofka uu yahay bal walaalaha dhibka kala taagan fiiriya qofka Maryam dilay in la ogaada baa muhiim ah waxa Maryam dilay oo Maryam yani shirki yani dilkeeda ka qayb diyaariyay waa dad u dhow meeshaas saaxiibadeed waxay tiri ani waan ogaabay tiri saaxiibtay Maryam gabar aad wanaagsan bixin inay isdilin ayuu isdilin oo yani way isdishay way soo baxday markii meedkeeda la helay way isdishaa soo baxday soo maha inay isdilin waa ogaa inay maaragtaa yani ii sheeg oo yani ay iskaga dhexdhicin biyaha ama inay isdilin waa ogaa laakiin laazim inay nin la fakan yani inay nin la fakan iyo inay isdilin ba waa ogaa ayay waa saaxiibadeed ku adkaysatay aduu meeshii ayaa saxiix gabadhii yani baaritaan askartii gashay walaalaheed ayaa dib loo soo qabtay adugu askar CID waxay baaraan kuwa dambi baarayaasha ay wadaan waxaa afkiisa laga yeersiiyay wiilkii wiilash ugu yaraa ee Fuaad ahaa waxaa laga yeersiiyay aniga ma rabin inaan dilo laakiin walaalkay Vaais ayaa filinkan soo maleegay oo wuxuu soo maleegay wuxuu dhahay walaashin ceeb bay noo keenaysaa waa arrin sharafteena ah bay meel uga dhacaysaa wuxuu igu dhahay oo kale waa inaad arrintan aad naga nadiifisaa wuxuu igu dhaho kale dhaxalka iyo hantida aabaheen iyo waxa anaga maanta aan haysano magaca ku leenahay ayay nintay guursato naga siinaysaa ad waxaas iga dhaadhiciyay sidaas ayuu igu dhahay dil sidaas maaragtaa bayna arrintu ahayd adiga wuxuu dhahay anigana walaashii ma jecel inaan dilo waa ka qamumeeyay toorey ayaan iyadoo meesha joogto webiga ayaan toorey bartaa ka geliyay iyadoo sii jeeda oo haddana aan mar labaad tay dhiman weyday wax gaari waayeen haddana يعني برتا wadnaha hoosteeda ah yani iyadoo sii jeeda ayaan bartaas uga dhuftay horay iyo gadaalba waa uga dhuftay marka askartuna way sheegay laba dhaawac ayaa ku yaala aduu wuxuu yiraahday Xasan walaashi u dilay ayadoo ugu hayso waliba walaalkii Fuaad caawi ay bihii ku dhaxlay sidaas ayaan ii wardinbisay ilaa haddana aniga waxbaas iiga ah yani walaalkii Vaais baan arrinta ka dambeeyay Vaaiskiina waa la wareystay aduu sidaas ayaa nimanka maarta lagu xirxiray midkaana 15 sano xariga lagu xukumay kii yara wax dilay kii weynaana 10 sano xariga lagu xukumay familkii yani wiilka
wiilkii daariq ahaa oo reerkiisa cashiradiisa ay dhahayeen yani magta ay u qabsanayeen kuwan maadaama yani gabadhooda isagoo badbaadinayo uu daariq dhintay reerkii ayaaba iyagana waxay dhaheen magteeni ayaa rabnaa meel u dhaafahe ayagana waxay dhaheen magteeni ayaa rabnaa weliba way diideen kuwan wiilashii kale hore iyo way diideen inay bixiyaan waxay dhaheen anaga waxba shuqul kuma lihin gabadhaas walaasheen hooyo aabaheena dhalay adiga reerkaas wiilashooda daariq walaalihiis ayaa waxay gubeen gurigii faamilkii Maryam iyo Faiz iyo faamilkoodii gurigoodii ayaa la gubay adiga dee qof hadaad bili aadan aad dhibaataysid ilaahay wuu ka jaraaya sidaas Faiz ayagana nolosha ku beeraaxaysa walaalahood iyo xaasaskoodii ilmahoodii gurigoodii ayaa laga gubay adiga ayagoo naftooda u baqaya markii dambe ayay tay hantidoodii xaraasheen bay waxay ku bixiyeen wiilkii daariq ahaa oo wabiga kasoo badbaadi isdhahay Zainab oo isagana ku dhex ku dhimanayay faamilkiisi ayay magti siiyeen reerkan maxaa ku dhacay hanti la'aan walaalahooda xabsi ku jira walaashooda ay dileen oo dhimatay ayagiina dad shaxaadiin oo tugsada ayay noqdeen yani taasna waa dulmiga gabadhan miskiinta ay dulmiyeen oo Maryam dulmiga ay dulmiyeen ayaa dhibtaas oo dhan keentay adigu sidaas ay qisada ku dhamaatay nimankana 15 sano kadib ayay soo bixeen ayagoo waxba haysan ninkana 10 sano kadib uu soo baxay kana 15 sano kadib ayagoo waxba hayn nolol hayn hanti hayn walaashood hayn yani taariikh foolxumo adduunku dhacday faamiladii dadkii meesha ay deganaayeen dhahay nimankii sidii loo kid walaashood u yeelay dadkii dhan aysan rabin dee waxay noqonaysaa inay magaalada ka haajiraan oo magaalo kale u guuraan aduu arintaas waa dulmiga walaashood ay ku sameeyeen marka ilaahayna maaragtay adduunkiina dee waaba kaas aakhirana xisaab baa dambaysa asxaabteyda qisada intaas ayay kusoo koobaynaa yaraala hada qisada xoogaa way dheeraatay sababtoo way dheereed inta qisadan qisa lamida ku kulmayno waa anigoo asmaaya waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu